السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نطاونا إساي ميل كستيو أتشوكتان وحال سوغاري أمنتي أنو دينسو قد بنش ري برنامج كيني شاد كارك برنامج كينا شاد كارك إيه أيا وحانو كسو قادن دونا يي نظافة خدا إيو إسو تخان تحلقان روبا بوغا أموتاسي وحايلة غرفين إياه oo urusugan istidiyaha oo magaalada Hargeysa gureeyay Star TV Dr. Abdul Wahab Jaamac oo nakuma loo yaqaano nakuma kusoo barnaamij waan dhawahay mudane maxamed aan sida aynu ka warqabno waxa aynu ku jiraa xilligi roobab buuga oo wadanka oo dhan roobabkii guga ayaa ka urtay waxana awalba iska liitay fayar dhawrka guud iyo nadaafada magaalooyinka hadaba waa kuwe ilaha ugu waaweyn ee sideedaba nadaafadaradu markaas ay ka abuurantaa aan marka aynu isdul taagno barnaamij aad fiican waan ku mahadsantiin Star TV inuu soo daayo waxa weeyin markaynu u qaybino ee nadaafada ee iyo waxa ka dhalanaya inuu isdul taagno waxa weey waxa aragtay nadaafada cuntada oo gooni ah waxa arkaysa nadaafada biyaha waxa arkaysa tii guriga waxaad arkaysaa tii deegaanka marka intaas oo dhan marka la isku geeyo waxaad arkaysaa imi iskuul yar lagu yimilayo actisa intooyin ay ciyaalku qaadanayaan waxa laga yaabaa in nadaafada aan la hagaajin oo la eegin waxa laga yaabaa biyihii oo kale marka qaarkood biyahan aynu cabayna in ay hagaagsan yihiin marka ay soo baxaan ay ceelka ka soo baxaan ama ay fayo qabaan ama bedku bed qabaan waxa dhici karta weelkan aynu ku shubnay in uu noqdo mid waxyeela oo nadaafadoodu iyo fayadhowrkoodu waxyeela waxa laga yaabaa cuntadii oo kale loo kariyay oo kale in cuntadii iyadoo qabow lagu siiyo halkay ka ahayd iyadoo diiran ama daboolan inaad qaadatid wax weyn deegaankii aad ku xeerayd oo kale inaad agagaarkiisii la nadiifiyo guriga marka la tooso ee qoyska ay ka bilaabato wadanka gogosha la hagaajiyo gogosha cadceedda la dhigo waxaasoo dhan wax laga ilaalinaya wax weyn in dulin ku dhasho marka wax weyn guud ahaanteeda mar walba midba midda kale matalan halkaasuu daqsigiina ka imanaya daqsigii markuu halkaa yimaado waxaa laga yaabaa anigoon waxba ogeyn inuu igu dhaco raashinkii aan cunayay oo kale matalan daqsigan green flight-ka dadku u yaqaanaan oo kale jawaadiga ku khatarta u badan buu leeyahay waxa laga yaabaa in markiiba uu saloobaan in wax indha xanuun kugu keeni karaa wax walba wax weyn xanuunaha khatar kugu keeni karaa nadaafad darradaas marka wax walba gacantaadii ku jiraan mustalimku wax weyn biyood hagaajin weyday nadaafadoodii wax weyn ood biyihii iska cabtay degdeg baad xanuun ka qaadaysaa tii deegaanka oo kale ama aad ku noolayd oo kale biyadeeni oo kale musqushii oo la hagaajin waayo oo kale farxalkii oo la farxalan waayo oo kale waa farxal waa waxa ugu yar aynu yaraysano farxalkaasaa weyn oo wax fara badan caafimaadka bulshada ka qayb qaadanaya oo ka hortagistii ah marka ay roobabku da-aan waxa ay soo saaraan fulxumooyin ay ka mid yihiin xashiishka iyo qashinku oo wadooyinka yimaada iyo dhulka dariiqada la marayo iyo xaafadaha iyadoo awl horeba nadaafadu ay iska liidatay magaalooyinka ayaa haddana xilliga roobabka ilfashaq qariba bilicdii wadooyinka oo awalba iska burbursanaa ayaa dhaca maxaa keena arrimaha nadaafad darrada ee noocaas marka taa aynu ka hadlayno waxaynu ka soo bilaabaynaa nadaafadda inay ka soo bilaabmayso gurigaaga markay gurigaaga ka soo bilaabato waxay tegaysaa qoyskii qoyskii wuxuu tegayaa waxa weeyaan bulshadii bulshadii ayaa qaranka u gudbaysa marka waxaynu isdul taagaynaa waxa weeyaan qashinkani halkuu ka yimid qashinkani wuxuu ka imanayaa gurigii aad ku noolayd waxyaalaha dhaca ee habka dhaqanka ee xun ee dadku isticmaalaan ayay ka mid tahay waxa weyn imika waxa dhacaysaa xilliga roobku da-ayo kale ayaa laga yaabaa dadku qashinka inay la soo saaraan oo ay yidhaahdaan qashinka aynu ku shubno daadka socda hadda garo oo daadkan soconaya iyo qashinkan aad ku tuuraysid ee biyahani mid kaa fogaanaya ma aha waa mid ku hakanaya guriga kugu xiga
وامد كوها كان يا كيت كي أدمريسي وامد كوها كان يا أجار كادي وهذا طول مرك أي بيها سفريان قشن كي أرسنا وفريا جرجا كقبلو إلا يهلك كجل عيان إلا بدي أيد جيسني سوحيالو هنقطه مرك قار كود نجو حلا نجو مقعابة بعهم فرح بزن له عاجن وشيلو وحلا يلعب ماشان وحكم مقضاء فلاور مرك قار كود حلا نقول هو فلاور كي أضيء حاصل مذا مذا عس مذ مذو مذ أخترى وحول مركا وحيليسا عفمات كيني ديجان كي وحيليسا سيدي كو يليسا أنا وحويان بعضنا وكلام مرة ما أصل عاجن وحلا جاي إنه ميل شوك شدو إنه بيشوك شيء على غيابة إن بيها أنا أي كذا شان أي على غيابة مثلاً عاج السماي سي وكلا أما بع أما وسخ كلا وجي شوكي على غيابة إن أي كوكنتو بيها كو فريستان مركا يقول يرتاي القيان كاس أدعه تقصبا كذا لنا يا تقصي إسنا وحكوسي دير كان يع كذا لنا سا وهذا طول أذكى كوحيا لنا سا وارن وكرتشات ومثلا كان يعدا إن وحوي حديه هشو عدبك تاو كله وقنينتو وقاسيقن توقف كي كله وحلاقيني وبدين كرتودت كعيسى كقاعد كلام مر كله ينا وحوي حدي أي كرتم يلهنا تجي سو كله أو أي تاي عدي إذا ما كان عدد مغلسين تروح وين عف ما دري يكون كين سايو أما صحتك أما لب كله أما مرك الدب عن وكله إنه يكون كنت حق إذا حق إسا أي عن كين كله بدل مكلا إن قوس وامد وين مد كله وحوين ومر والبر نظافة حمر لعيسى يو أيان دره تاجن وحوين دي عاصمة بينه نهاي أمد بينه نهاي أمد دوني هر مرتين وحلو قرتا مال كلام معها وهنا ذا في الدين وحن الجوش يجي محمد والجولي وحويان هم ذوي هر مرتي وحوينا ذا فض هر مرتا عفمات كي جهر مرة عفمات كاو قعمها بقشرة مرك اللي وحوي وهل كويان جرو والبا ذي عارك مرك ديور بتكتيد مرك صابون بطالة مال والبا صابون تسوح كلام معها وفرح الكي أنو نقاني الدين تين الإسلام كشيء جسيا قف مرك صوت وصاي تايوات إنه فرحشوا وهنا ذا في الدين وهو على الفرق هذا. مركا مركا ينقويش كمحمد وكسوق هذا إنه تدخل حيل البوك لليه. وحلاقة يا ما إمك أنا ضافت قويش كقويش كي بكبر عمتها هو يدي بكبر عمسه. هو يدي وأنا نقطه قاري. قاري نيم مركا لو قلت أنا ضافت جورجال كي دي بدل حالد جورجال جهور تيسي حالد واحد استعماله صار قاري نيم وحيل وين أوسعر. حقي قرن كقوس هذاي. وحنا دي تي في تاي دي ميديا تاي. كلامي بينه ديوز ولا نهارته إن نظافة علاقاته وحوين واجب إن قيبها فربنا بيشدو هيك قيب قاتان قيبها بيشدو جوا وين اللي الدنيا كقيب قاتان يتصارعوا نقدان وحكم إذا هو يدو كله ويسك هو يدو جوي أبيه بفرجة أبيه هو يوسكال كالنا يقف بشقوله هو يدسي هرمود كوت هاي أيه وحلاق الدنيا مرودو كله ينا إني هرمودو نقطة ويدت كل هذا شو ويتراقش لسكه هاتية قشن كي هو ينوحي هاي مركا ايب واقابسك اسكوة حلان وقلمي يدالك روح ينو تعالى إنه كالغايب قشو واحد مغلس مالو ذوك الأولانا نغافد دولة قادي خميس والبا واصح وينو كاسي حوتشنو أولا وضع وحو كينا يا وضعنا لماذا وحو برا يا وحو ويان دادكي إن أي أقادان نظافت وحي تاي وعيقلين لنع بيكان نقونا يسا لنع وحي كان نقونا يسا وحقبتكي ومالي والبا قاشنكي على مركز نسكا قادنا وحي نقونا إن بلشو فيقبكي وصغي هاي هو وطحي وحاتو العليسي إن نظافت قبل عبان تقوريقا يهو يدا وحات شراء مهرة ظفر أبدا وعنتوين سمائية كوا لفتو دو قيبة يكون قن كران نظافة هذا حدي أنا يوحي بصرين وحكم إذا وحي ده يرير أي مك كوا بيها صو صار أو كله أما صو صار شراب أو كله يوحي لمدة كوا قلود مي أنا سوقلين مالها نظافة كسب لام يصير مهم كان بس كاو حين وجو سوق هذا يوحي وين أساسي جواها مركل يدو قيبه لبعض إيه لقى جدو جروجي وحلا تجي يواه نركي ما أنت واحد راك تهربين نمدا وبيا الصوت هذا يو أو حدي بكرو يبيها سوى حلاقة يبين فرح الكيهين فرح الك أو حلاقة يبكي بكي كي كلوح يودني سكوه تلان وحلاقة يبكي تين كي ماشى هو ذلك
هذه كتيمة قار كودا إنه يا جنب محمدو ما لها تدك حبابة ما يعنيهم بقى وحوي إن وحبوب ده عندنا يعني كابيها ينقول نوع جونيا لولا استعمال يا يو حيل باك سعرا وحوي ين قرض بيها وحيل نقص يعني اللي حكم وحلاقيا بين إني كتشرين حقي النظافة ده إني كفكرين إن النظافة ده وحبوب شرنا قرضنا دي بينست وحكونا وحلاقيا قاعدة ورلا بق كل ما خسارة هنبقيسني يا ساكن بدن waxa laga yeebay intaas oo qurudood oo atuurtay oo baalahan biyaha laga cabeeyay caagaga meel walba waran diyaar uma qaranto waxaan idin ka sheekeynaysin ku shilin iyo 2000 iyo waxaas wax adiga laga yeelay ma damage baad wadanka u keenaysaa fara badan oo khasaare ah oo ki deegaanka oo ki cimilada ah maanta waxa isbedelay maxamed oo adigu waa cimiladii wax weyn selection bay sameeyaysaa ee markii hore ciideenu dabiicigeeniba inoo ahay oo cadceeda ay ugu dhacaysay waxa laga yaa cadceedaas inay keenayn reflection maanta aaga aad dhigtay reflection buu waxaanay wadagalka cadceeda marka ku dhacdo kiimu ku sameeyay kiimu ku sameeyay reflection buu ku sameeyay cimiladii buu kulaynaya oo kulaanaysa marka waxa la doonayaa in si miyir qabta oo la isla og yahay adeeradan ku marmarsoon un baacmusul ku waa xor khasaarooyinka in geysanina ka fara badan waxa uu warshad walba warshada qaar kood ba sameeyaa waxyaalaha qaar kood uu sii deynayo bulaacada hooga in leen uma habaysna nin waliba guri yar buu iska kareysanaya oranaya waxa jiray mar khataraha yimaada bahashan dharka lagu sibaaqayo oo kale waa sun khatar weyn ما هم ركائن حافظة لحدودي أدحكين تد صابون تعيا بحتى خطر أهو كيم الكل كسر ما يسني وحيلا بدون جي سنة يا مركا ولا روح وين مخايد ده وتن الشيء جينو فر مخايد ده لقى عمره يو إن أنا جو فيو لعك تيدين أنا عذر كوي بس ده ما هدى وحلاقة عن تدي إن ده فدي ذبحهم كورلو مركا كل غاضد على شباك وحنون يسا مركا أفريج هذا أما فول بويس مو قاعدة يا كسمو فول بويس مرك اللي أقف سومالي لو بدلو وسمو عنتو يا كم سولة يا كم سولة واي تهينا إلى السعودان في دورك مهرها وين مهرها تدك سوي مدن يو ورشدها يريري وحيابها نوع عصا يا كم سولة ولا مسؤول كين تان لقالين وحقه الرأي أو إن جا إن خربي شرعي شرعي ما توم بعمك لباسكري أو قوله بارلانكو وباسكري إما قولي قول تدوم بحرية لا أو أنا كفلا إنه أنا مهمة دا أولي يا شرع قاسي شرعي في النور كي أنا لا فض يا وحولا كوبي أي أهل كوتشلا وحول بنا ولا محمد وحقور يا شرع قا هدان شرع ترين مرك ورا أن شرع قال السماينين كل قن كيس مرك دم بيهير قرين كيس إنه بحنا وأنا مراها إنه كخل دنا شروع ده على صوص هارو مرك عفمات كوسرد عفمات كقريب كل ده دولة دي هوسة وحيو يعني يدو كوا كيلو وسرد عفمات وعفمات كا وحكم مسؤولة وسرد عفمات كا وتلمام يدستور كينو لكن وح شو قال يا هي هذا كلام oo la shaqeynaya ama wada jirka miidiyaha kamida oo wacyigelintii soo galaya wasaaradda caafimaadka la shaqeynaya deegaankii ba kamida dawladdi hoose kamida biyihii ba kamida dawladda hoose oo marka qolaba inba u qabanaysa dawladdi hoose kale iyadoo wasaaradda caafimaadka ka wakiila ay qabanaysa shaqooyinka marba inta ay loo siidaayo ama ay leedahay awooddeeda ay noqonaysa waana kuwan ku sheegay walaal in badan baa laga cabay raashin baa soo dhaca la qabaya raashin dhaca xitaa layno keenaya wax weyn dawooyin dhacay baa layno keenaya dadkeena maanta dhibaatada ugu badan ee haysata waa dawooyinka dhacay ee layno soo sameeyo oo weli saxsanay waa tii aynu maqlayna shidaalka oo kale waa duyadan oo dhan way wada eegtaa maaha wax caadi ah dharka la eega oo la eegaya inuu hagaagsan yahay inaanu hagaagsanayn marka walaal maanta waa lagu dadaalayaa wasaaradda caafimaadku maanta mashiinadii wax lagu baarayay haday tahay dawo iyo haday cunto tahayba maanta way haystaan waana lagu bilaabayaa waa tahay sida aynu la wada soconno bacahan wax lagu qaato ama cuntada qalalan ama dareeraha caanaha iyo saliidda iyo waxaas subag way ka mid yihiin wadanka waa laga mamnuucay hasa haatay haddana waxaad moodaa imika inay ku soo badanayaan oo ay wadanka soo galaan oo marka dariiqada marayso waxaad ku arkaysaa inay dib u soo noqonayaan
تاقديدو ساد وركتا ولا هو ارن حن سير سي سي ودكو سو غلان ما هي وحوي سي كوتوربان كو سو غلان وحير جلعي وريقتدي مدحوينو ايغو هلكن كولاي ولا شرعيغا اي نو ريسينو شرعيغونا حسرايو dibaatadayna hayso dhali wax weyn sharci bayna garanay imika qoraalka ama amarka ama wareegtada soo baxday ee madaxweynaha ka soo baxda cid jibin kartaa ma jirto haday tahay qoraal iyo haday tahay afba inagina wax weyn madaxweynaha amray oo hore u amray way la fuliyo ka yimaada ka kale waa reference wixii socday weyn la sii socodsiye weeyaan waa hawlahan ku leeyahay sharcigan imika baarlamaanku ansixiyay ay inoogu jiraan oo ay hoos imaanaysaa oo lagu wada dhaqaaqaya oo markii hore wax weeye maxaa lagu xukumayaa shuruudayna sawaka maxaa qabanaya ee waa shuruudu inay walaal horeyso wax weyn adduunyaduna wax weyn maanta fayadhowrka hadaan la hagaajin inta cudurku ku jiro qashinku inta ku jiro cudurku ku jira caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga 99% caafimaadku waa ka hortagista waa tahay sida aynu ka warqabno magaalooyinkeena waxaa ku badan dhulka gudanka ah ee biyo qabatinka ah ama wadooyin burburay ka soo jeedeen ama dhul aan sinnayn oo laga shaqeyn ka soo jeedeen marka biyuhu marka roobku da'o ay ku hakadaan iyadoo qashinkii iyo xumaystii iyo xashiishkii ay isteen ula socdo halka ay muddo biyuhu fadhiyaan oo marka ay dhibaato ka iman karto taqdiru miyani mushaakil ka weyn kamid noqon kay walaal kamid bay noqonaysaa oo waxa weyn waxay gelaysaa dhibicdan biyaha inay biyo mareenada loo hagaajiyo biyo mareenada marka loo hagaajiyo hakadkii loo diido oo meeshii ay mareen biyahan ma hakanayaan marka imgu waxad ka soo qaadaa mitalan roobkii daayay faraha badnaa wadigaarkay khasaarooyin farmadan baa dhacay khasaarooyinka wax kale ugu may wacnayn waxaan meelihii biyo mareenka ahaa ayaa la degay biyihii marka la dego iyagu way banaysanayaan waxaa laga yaabaa in meel aan loogu talagelinba aadan filin biyahaas inay ka baxaan taasi maxay keenaysaa biyo ku fariista maxay keenaysaa waynu ogsoonahay biyo inagu filan ma haysano waxaa laga yaabaa dad masaakiin oo kale maanta dhulka iska dawarsanaya kaa dawarsanaya inuuba kacab baa laga yaabaa uu islaada biyihii kuunaaba kuugu dhow ciyaalkiisii iyo wixiisii oo dhan ciyaal yar oo ayaa laga yaabaa matal xaggii dadkoo kale marka loo eega ayaaba khatar ku jiraba qaar baaba cabayaba oo kuli biyo kale ma haysano kuwan dawarsanayo kale waa adiga arkay dadkan masaakiinta qaar kale ilmo yaroo waxaa laga yaabaa guurguuranayo kale guriga agtiisii hadday jirto oo uu biyaha cabo wuxuu qaadayaa shuban waxay dhici kartaa inuu koleera ka dilaaco kaa markaa waxaa laga yaabaa isaga keliya inaynu ku ekaanayn waxaa laga yaabaa madax noqo haddii uu ku leeyahay madaxweyne noqo wasiir noqo weriye noqo macalin noqo dhakhtar noqo nin walba soo gaadhaysaa gurigaagii bay kugu soo garaacaysaa kuma ekaanaysa isagii uun marka waa sababta loo yidhaahdo cudurrada faafa waa inaan ka hortagno wax weyn wax looga hortagaya wax kale maaha waa masiibo mar keliya dhici karta waxaa laga yaabaa adigoo iska socda in mar keliya aada shubatid oo xanuunkan matalan shumanada degdeg oo kale oo kugu dhaco oo markiiba qofkii fuuq baxo jirkeenu 175 waa biyo weeyaan waa la fuuq celiyaa markan dambe laakiin waxaa maxaa lagaga hortegayaa oo hortegis u baahan inaynu ka hortagno oo inu biyihii hagaajino weelka biyaha la hagaajiyo cuntada nadaafadooda la hagaajiyo hudheelada la eego biyahanay samaynayaan cunto diiran ay u kariyaan hudheelka weyn iyo ka kale gid waa isku wada mid weeyaan waxaa laga yaabaa nadaafadoodii farxalkii ma la eeda war farxalkii ma leeyahay dadku farxashaan saabuuntii aad u dhigtid maa farxalkii keliya meelaha qaarkood baad tegaysaa biyihii oo keliya joogo ee saabuuntii ma taallo waana saabuun taallo farxalka ahaa loogu talagalay si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada caafimaadka bulshadana maxaa loo ilaalinayaa waa intii oo isku xidhan biyihii nadaafadoodii la ilaaliyo ta guriga la ilaaliyo waa meelaha ugu daran waxaa laga yaabaa ciyaal baa faraha la geli karaa aad ka ilaalisa ciyaalku inay gaadhin farahoogu kuwa dadka kale kolariin lagu sameeyo oo kale waa laga yaabaa in biyaha aadaay qasabad ka yimaadeen laakiin maxaa ka jira iminka matalan arrimadeen oo kale xadadkoo kale isku gudubkooga ayaa dhex socda oo mark walba jira wax weyaan matalan biyo qofka halkan jooga ee fayadhowrkiisu aanu hagaagsanayn ka jigjiga ka yimaada haddaanu hagaagsanayn oon guud ahaan geeska afrika jabuuti baad tegi kartaa
وين تكدك تونسون ما كان محامي شيء على واضحي وحا إنه ابنهاي إن حيوان كرد ونو حول أبضني أي مقالوا يمكن كنوريه وتدنا أي مركقات كود عضوين أي طريقة كوب اختيار قرحان حلقة هو بوعة بيه هنا فريان لوكا جدًا تايدا كور و مركز عفمات كيجي سما في لوركا وحول نور ميرود بالقيمية قشنكا مثلا قشنكا كلا كلا تشادا قشنكا قللا كقوين مثلا وحيالها بختي أو كلا أنت واحد لو قيمين يا كان قوين مركي بدك سبا وادك عركي كلا لنا يوم ماشي وود هاي نسوا واحد لقى جورجا جا سكين جاني مكا هدي قيان يوم مكان ساعات كديس أما شر كان وخضرة دو كلا أما حيالله مدا هراغا تميسيد إن مركبة مثلاً هذي واحد بختيان أو كله مركبة أربعة برامتات دخسية بإيمانها يا وربة دخسية عن شيء جنة دوريان كلها يا مركبة كلها شا مركبة وحويان وإن وحنا الله يسكو خلد الشركة ده مركبة لوريتية أرنتن الدولة ده سووريتسي أي وحوي الشركة ده قارب فكر بدنك قبل إمك مثلاً قاركود مركبة لا يرى مركبة وحوي مقليان إمك علم سو كله ما ترد بهدمان ملاين يا هل كان واحد بكو بختي markiba waa loo yeelay way qaadeen hadaan imiga ka qaadin oo kale wuxuu weyn uu sii mururuqaya taxsigiiba halka ku sii badanaya dirxibay ku sii noqonaysa uu dirxig taxsigana dirxigi gudbinaya adigoo aan waxba ogeyn oo iska afurkii sugaya ayaa laga yaabaa markii saambuusa aad cuntay ee lacagta aad ku soo iibsatay in caafimaadkaaga aad cudur soo iibsatay oo halka aad aanu calaar xanuun ka qaadid halka aad ka qaadid shuban marka شوفن كامر كالقاديد إم سلعة بحى سمر كالدوين وواح فربضن لكن مركن كلا هدينا ذا في الدين إنه هجات شنو شركة لونا دوبيا لو حنقول حد شنو يهل كام مايرة هدين نقدان يهدين نقدان شركة ذا إن الأجادو أو لقاتو تلوين كعفمات كأي كو كتاي هداد ألكتيد مال وحكم بختيان أو كلا سجارة يا الله أسطورة وين قادان أو لا أسا ولقفوا يا جوبتا أرتن وحبي كينسا أرتن وعيار ماها een dhaxigan waxbu keenaya een uu faafinaya een xanuunada wax faafiyana daqsigan yareed aragteen ma aha kan dooryaanka wato oo kale oo khatar ah marka aafa qaran intayna ila gaalin caafimaadkeenu wax ku jira nadaafadda in kor u qaadno tabiyaha ta cuntada ta hudheelka farxalku la hagaajiyo musquluhu la hagaajiyo meel fog ma lacag badan uma baahna macaawmo badan uma baahna wax weyn nadiifin adeen gajisid yaro naftood ku sameysid oo daqsiga public waad tahay waxa la yiraahdaa nadaafada radu waxa ay ka mid tahay isirada horseeda caafimaad rada ama cudurada keena maxaa ka mid ah cudurada ka dhasha nadaafada rada nadaafada rada walaal kuwa ka dhasha ee degdeg ah wax weeyaan midtan xanuunadan oo kale oo ka dhalanayaan calool xanuunka ka dhalanaya calool xanuunka dhowr nooc ah على الحنون كروح وين متبع قال يا إلا كالوري هي وكلا مركا كواوي يا سبب تلو إيه يا قارف ربضن بين ترى واحد كقاضي ساعة واحد فربضن نظافة درهن وروح وين قعمها جو كلا يمكن نظيف سنين بان الله هيجا مريو كلا إن دي بعض عن عنصي إن دي هو كبر ريان كوس قعمها جانا كوك يعني قعمها جان هي كوك يعني مثلا قعمها والله نظيفين وحكينا يعني المهي يا ربع واحد لقيبه سحرة ماشى هاي سحرة دي موجين سقو أبكي سيجا شيء على شيء بيتكذن إنه مركب علمه ما تج يو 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 شوان ولا شو بودو تي أيال غي أبا إن كوريرتي لكن مركبه على بار يا عاك ولا قال يا رختل يقول حكوي دين يا قف كان محونا ها ها سببي إك بلا سبب ما يمان كرتو إيه مكان هو ذيك الكوه ديل بين كتر مركب على شيء واحد ولا نسا محمد على شيء حنون نسا وأنا ذا فضل هذيك تبيد ويان وحنون دق دقة وكوجالين مرك هو رود عفمات قبتي وعفمات كاج عاد بوها مرك أساسه ولا تايفوردات كقاعد كرتاو كلا حنون مركيبة مقرن ساين كيلي ها إن كون عيدو كلو كاد جوريان كيو كلو كقاعد كلا أو رجع عيد مه جالا أو هذا كرين كرين إن مرك أو حوي وكورتيس با أو باهنا أو وارون تايو هل كل دق عفمات كا أنت قشن كوتشرو أي عذر كل كوتشرة. تاسع أوبه هن مسكح هذا دنيا آد. هني يوم حاك كلمة دل لو بتشيله. ك
كلمه ده waxaa loogu jeeda saafaraha badan la ilmahaagii gaalisa ilmahaagii ciida fiicnayd ee faya qabtay ku ciyaari lahaabaan mar dhaw ku ciyaareen wixina waxa weyn waa nolol isku wada mid ah imaga ka soo qaad deegan lagu wada nool yahay oo meel ka dhaxaysa oo jaalo kale ka soo qaad waxa laga yeeyo jaal halkan oo kale ay tahay waxa laga yaabaa in halkan ay ku nool yihiin Soomaaliland waxa laga dhinaca kale inay tahay Ethiopia waxa laga yaabaa hadii aanay xaggan iyo xaggan aanay caafimaad qabin oo nadaafadooda aanay hagaajisnayn in aynay hagaagin oo waxa laga yaabaa cudur haddii halka kale dilaaco xagga kale u talaabaya jigjigu tagaya marka doonada deegaanka waxa laga xaruntooda inuu gaaro isku guimanayaan marka weey in laga wada shaqeeyo oo nadaafadii kor loo qaado oo weliba qaybiyan ku sheegay xagga waxa imanaysa eeg waniga ku tusaaloonayay labadii madaxoodii degmooyadaasi ee maayarada inay ka wada shaqeeyaan maayarku inuu horseed noqdo waa xaggii bulshada oo laga doonayo in magaranaysa uu noqdo matalan qofka madaxda inay ka go'an tahay ka go'naanshaha madaxda ayaa qayb ka qaata horumarinta matalan kulan imika marwada waa inay kow ka noqoto marka waxa halkalko ilaa marwadu wataa malfiiqdii sidata waxa dadkii oo dhan ugu dhiiranaya maxamed waxay noqonaysaa dowladdii inay ka go'an tahay dowladdii inay ka go'an tahay inay ka shaqeyso wasiirkii oo kale wax kalena maxamed uma aha qof waliba walaal isagoo malfiiqda qaata ayay keliya ku eegta eeg maaha canaad maaha ka kale ha dhaliilo fara badan wuu jiraa kii dhaliisha xaggaa inaga dhig waxaynu u jeednaa imika wixii waad arkaysaaye sideen wuxu qabanaa sideen wuxuu qabanaa wuxuu qof walaba malfiiqda la soo qaado mar wey soo baxo dadka horka oo u sheeg oo la hadal oo sidan na dhiiri geli wasiirkii uu dhiiri geli madaxweynihii aduna maalintaadii kaale oo dhiiri geli marka waxay noqonaysaa wixii wax la iskugu tegey talinka habeenkii madaxweynuhu soo baxo kale wadiga arkayay waxay keentay dhiiri gelin fara badan oo maganaysaa madaxweynihii uu lagu dhex arkay oo dadkii dhibaatadii la qaybsanaya waa ka mid weyn ee dhiiri gelintay ka mid tahay madaxweynihii shaqadiisi ma aha oo madaxweynuhu dalka oo dhan buuta xukumaa laakiin waa dhiiri gelin marwadii oo kale maxaa laga doonayaa dhiirigelin inay samayso oo ay malfiiqdii iyagu sita dawa dumarkii bay matalaysaa dumarkii baa dhiiranaya markaa waana rarorka cidid weeyaan markaa waxaan u baahannahay si wada jira miidii oo kale oon aada ugu mahad celinayo star tv oo kale jigjiga layga soo weydiiyey waxa layga soo weydiiyey dibadda iyo gudahaba runtii barnaamijyadii ka horreeyay nadaafadda iyo fayadhowrka ahaa oo qof waliba moodaya in isla maanta un ay tahay waa tahay xilligan waxaynu ku jiraa xilligii roobowga waana xilliga ay nadaafaddu ugu xumaato ama ay gaadho heerka ugu liita maxaad kula talin lahayd dadka codkaagu gaadhayo iyo muuqaalkaagu walaal waxaan kula talin lahaa wax weyn qof kasta oo arkaya in aynu u qaadano tallaabo ah nadaafadda iyo fayadhowrka weliba roobabka keliya maaha xilliga rabadaanadoo kale iyana iyo ciida labadaaba nadaafad darada dhacda xilligan oo kale waxaa laga yaabaa in wax fara badan oo hadhaaya oo qoyaankii uu bato oo agteeda la dhigayo daqsigii badin kara taas waa mid weeyaan way hoos bay u dhacaysaa xagga roobka mid buu ka soo gelaya nadaafadara waxaa laga yaabaa in majaroolkii oo kale oo aan nadaafsanayn aad biyo ka cabtid in markaa majaroorka la qabsado oo biyaha aynu ka faa'iidaysan laakiin sideynu qabsanayna ha ku dhaafaan majaroorka hore wasakhda leh markaa ka dambe kaydso si ay noogu noqdaan biyaha inaga tegaya badda kaas waa mid weeyaan kii nadaafaddee rabadaantoo kalaa kuu soo hadhay walaal xilligan kale waynu ogsoonnahay cambihii muuskii halaagiisii wixiisoo dhan baa jira mar kalaad ku daraysaa marka iidaha waa adiga arkay waxbaa la qalayaa waxaan la qalaya waxaa laga yaabaa dad baan jirin kawaanka ku soo qala oo guryaha dhexdooda ku qalaya uuskii bay qaadayaan uuskii baa lagu tuulaya uuskii muxuu keenayaa markaa nadaafad darro muxuu keenayaa daqsiga inay u bato markaa waa runta intaasoo jeerba waa inaynu ka digtoonaano xilligan oo ah xilli roobaad iyo rabadaan isku jira iyo xilliga ku-xiga fasalka ku-xiga oo ah iida oo iyana aynu kordhinno nadaafadda iyo fayadhowrka hadday hudheel tahay hadday guriga tahay meel kastaba iyo goob kasta inu joogno ay bulshadu ka qayb qaadato aan leeyahayna dowladda waa in commitmentka wasaaradda caafimaadka maalintii loodaa bilowday
ay kaga dhabaysa oo khamiis walba dalko dhan u ka jira sidii caadiga ahayd oo ay noqoto wacyigelin iyo waxqabad ay ka qayb qaataan mas'uuliyiinta ugu sareysa heer madaxweyne heer marwaha noqoto intuba si dadka loo dhiirigeliyo joornaalada kale oo sidaas taaro kale walaa loo yar sameeyo barnaamijyo dhinacyo dhinac cuntada dhinac fayadhowrka marba aynu dhinac ka tusno iyo guud ahaan maxay nooga iman karaa khatar maxay nooga iman karaa haddii aan fayadhowrka hagaajin caafimaadka lama hagaajin caafimaadka guud ahaantiisuna 99% waa ka hortagis hal keliya ayaa ah cusbitaalka qofka marka la dhigo haddii biyo noqoto haddaad hagaajisid guriga daaqadihiisii haddaa oo degaankii gelaysa cuntadii biyihii intaasoo dhan markaad wada hagaajisid ayay noqonaysaa in aynu gaadhno horumar caafimaadka bulshada oo imika etoobiya oo kale maanta wax lagu tilmaamayay meelaha caafimaadkoogu sare u noqday in adduunyadu tusaale u noqdaan baa ay maalintii wasiirkii u dambeeyey WHO lagu soo qaaday wax kalena ma ahayn waxay sameeyeen ka hortagisu daweyntii la daweynayay ayaa la yiri daweyntu waa wax yarde ka hortagiskii nadaafadii talaalkii haddii uu ku yahay biyihii oo la hagaajiyo cuntadii oo la hagaajiyo noloshii caadiga ahayd tii deegaanka oo la hagaajiyo oo baclas qodob kale oo aada muhiiman aan ku darno waxa weeye walaalayaal inaan la gubin bacaha dadka dhexdooda inaan lagu gubin waxaa laga qaadaa xanuuno fara badan lankar kansar baa laga qaadaa oo lankaska neef mareenka mara ayaa laga qaadaa waa adiga arkay oo muddo ayaad urinaysaa balastiga aad gubtay marka walaa halkan ku leeyahay adigu haysku keenin dhib bacda waa in la qaado dowlad hoosoo gubi kartaa ma jirto meel bulsho ah waa mamnuuc waxa weyaan hawadii iyo dhirtii baynu u baahnay more oxygen iyadoo yar waxaa kaloon ku gubaabinaynaa dadkan iminka dhisanaya hodheelada waaweyn inay ku daraan oxygen-ta siday u noqon lahayd wax joogta ah oo ah dhirayn in lagu dhireeyo maxay waxay keenaysaa waa caafimaad daro waa ka hortagistii unaan kuu sheegay marka waxaynu u baahan nahay dadaal kaa faraha badan leh waa tahay kaasi waxa uu ahaa doctor cabdiwahaab jaamac oo nagruma loo yaqaano oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee somaliland oo aanu ka wareysanaynay nadaafad darada iyo xilligan roobabka iyo khataraha ka iman karaa iyo markaa siyaalaha looga faa'iidaysan karo ama lagaga fogaan karo aad baad u mahadsan tahay mahadsantahay maxamed baashe walaal